ku soo dhawaada warka fiidnimo aclansida media fadlan haddii aan ugu cusubtaa subscribe sarka beelka furudaa wararkii ugu dambeeyey waa fiidnimo isniin ay soo galay suqdoba xasaasi ay noo soo socdo fadlan nala joog fadeexad xog xasaasi cumar finish oo si yaab leh ugu sheegay shacabka muqdisho inuusan waxba u qaban karin lacagta magaalada muqdisho laga qaada aan biyaha iyo jidadka loogu samayn karin gacanta ayuu ka taagay guddoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho cumar maxamuud maxamed cumar finish ayaa ka hadlayay cabashada ballaaran oo ka dhalatay saameynta roobkii dhowaan ka da-ayay caasimada dalka ee muqdisho dhowaan ayuu maanta dib ugu soo laabtay magaalada muqdisho guddoomiye cumar finish ayaa sheegay in maamulka gobolka uusan waxba ka qaban karin saameynta roobabkaasi ka dhashay ee uu ku reebay bulshada iyo waddooyinka muhiimka ahi ee caasimada oo xilligaasi isku bedelay biyodegeen islamarkaasina waddooyinka ay noqdeen meel aad moodid meel bad ahi cumar finish ayaa ku doodaya in arrintaasi wax ka qabashadeeda aysan ku koobnayn dowladda iyo maamulka gobolka islamarkaasna lagu hallayn xilli canshuurta ugu badan ee dalka laga qaado bulshada ku nool magaalada muqdisho sidoo kale waxa uu sheegay in roob dhowr bilood ka hor ka da-ayay muqdisho uu caqabad dhowr ahi dhaliyey balse dadaal fara badan oo ay ku kaliyaysteen ku guulaysteen inay maareeyaan waxyaabihii ka dhashay roobkaasi waxa uu yidhi gobolka banaadir ma awoodo inuu wax ka qabto dhammaan dhibaatooyinka ka dhashay roobabka wax badan waa la tacaalaynaa ayuu yidhi balse ma ahan awoodda dowladda hoose waxaa loo baahan yahay qorshe iyo dhaqaalo aad u fara badan oo lagu filiyo ayuu yidhi guddoomiye gobolka banaadir ahna duqa muqdisho cumar maxamuud maxamed cumar finish markii ay dhacaan dhibaatooyinka noocan oo kale ahi ee ka dhasha roobabka oo musiibooyinka ahi in aan maamulka gobolka iyo dowladda lagu hallaynin ee loo soo wada gurmado waayo maamulka gobolka keliya waxba kama qaban karo waxayna u baahan yihiin maarayn dhammaystiran oo bulshada oo dhan wax ka qabtaan ayuu yidhi taas ayuu ula jeedaa qarashaadka malaayiinta dollar ee canshuurta looga qaado bil kasta in dowladda hoose aysan waxba kaga qaban karin dhibaatada soo noqnoqotay ee magaalada muqdisho taa ayaa meesha ka saaraysa in lacagaha dowladda ka soo baxdo islamarkaasina musuqmaasuq xoogan lagu sameeyo oo aan shacabkan magaalada muqdisho waxba looga qabanin waxa uu intaasi ku sii daray waa in loo soo wada gurmadaa waayo maamulka gobolka keliya waxba kama qaban karaan waxayna u baahan yihiin maarayn dhammaystiran oo bulshada oo dhan wax ka qabtaan hadalkani maanta ka soo baxay guddoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa muqdisho ayaa ku soo aadaya xilli roobkii dhowaan ka da-ayay magaalada muqdisho oo burburiyey waddooyinka muhiimka ahi oo ku yaala magaalada muqdisho waxaana dadka reer muqdisho laga qaadaa lacagta ugu badan ee canshuurta ahi oo ay hesho dowladda soomaaliya taas oo malaayiin malaayiin dhan oo bil kasta laga qaada islamarkaasina waddooyinka markii uu roob da-o waddooyinka aad ayay u dumaan islamarkaasina biyo xaddhaaf ahi ayaa fadhiista oo gawaarida aysan mari karin arrin la yaab leh oo ka taagan baraha bulshada kadib markii qoys hindi ah ay dacwo ka yihiin wiil soomaaliya islamarkaasina gabadheeda soo guursaday haydarabaad ka soo guursaday kadibna geeyay soomaaliya ayaa waxay u soo dirtay muuqaal iyadoo oynaysa sheegaysa in ninkaasi oo markasta dilo islamarkaasina baahiya u dhimanayso sheegtayna in la celiyo ama dowladda hindi ay ka dalbanayso waalidka dhala gabadhaasi ayaa warbaahinta la hadlay qoys ka soo jeeda magaalada haydarabaad ayaa dowladda hindiya ka codsaday in laga saacido dib u soo celinta gabadhooda oo sida ay sheegeen dhibaato ku dareemayso gudaha soomaaliya qoyskan muslimka ahi waxay ka walaacsan yihiin xaaladda gabadhooda oo shan caruur ahi u dhashay nin soomaali ahi kaas oo lagu eedeeyey inuusan daryeelin sidoo kalena uu dhibaato xooggan u geystay rahiim unisa waa haweeneyda ay qoyskeeda sheegeen inay dhibaato ku dareemayso gobollada dhexe ee soomaaliya waxayna caruur u dhashay cumar daahir faarax oo muddo 10 sano ahi oo ay haydarabaad ku wada noolaayeen qoyskani waxa u bilaabatay nolol adag markii uu soomaaliya u soo kaxeeyey islamarkaasina u soo dejiyey gabadheeda rahiim unsiya waxaa guursaday cumar daahir faarax sanadkii 2008 kaas oo wax ka baranayay jannaay kadib guurkooda waxay haydarabaad ku noolaayeen ku dhowaad 10 sannadood waxayna haysteen 4 caruur ahi bishii abriil 2017 ayuu gabadha iyo caruurtaba u raray soomaaliya hal canug ayaa halkaasi ugu dhashay ayuu yidhi sheikh haydar ali oo ah aabbaha haweeneedaasi dhalay islamarkaasina la hadlayay warbaahinta dalkaasi hindiya aabbaha wuxuu sheegay markii gabadhiisa loo raray muqdisho in saygeeda uu guursaday naag kale islamarkaasina uu bilaabay inuu garaaco islamarkaasina uu dhibaateeyo wakhti walba gabadheeda waxay haysataa ayuu yidhi 5 caruur ahay waxaana looga tagay guri ku yaala goldogob oo ay leeyihiin qaraabadiisa wuxuuna la nool yahay xaaskiisa 2aad iyo caruur ay u dhashay oo jooga muqdisho ma siiyo wax lacag ahay waxaa loo diiday inay hesho nolol maalmeedkii gabadheeda mar walba oo ay soo wacdo way oysaa waxayna iweydiisaa haddii dib loo soo celin karo ama la badbaadin karo ilme
macnaheeda iyo canugeeda ku dhashay Soomaaliya ma haystaan baasaboor, ayuu yidhi, isla markaasina baasaboorkii asiga ayaa ka qarsaday. Waxaan dowladda Hindiya ka codsanayaa inay ii badbaadiso gabadheyda iyo caruurteyda ay dhashay sida ugu fudud ugu dhaqsiyaha badan, ayuu yidhi aabaha Rahim Unnisa oo iyada ay u suura gashay inay wakaaladda wararka ani kula hadasho. Qaab maqal iyo muuqaal ahi ayaa caawinaad dalbatay, waxayna sheegtay inay dhibaato kala kulanto hooyada saygeeda. Waxaan halkan ku joognaa qoys ahaan, waxaan dhibaato kala kulmaa, ayay tiri. Maalin walba wiilka hooyadiis oo ayada u ahsado waa inaan dawarsanno cuntada, fadlan nagu caawiya inaan dib ugu laabano Hindiya, ayay gabadha muuqaal ay soo dirtay ku tiri. Si kastaba, arrintani ayaa ku soo aadaysa xilli dowladda Hindiya ay bilowday olole ay dib ugu soo celinayso dalkeeda muwaadiniin si xoog ahi loogu haysto Soomaaliya, oo ay shirkadii keentay u diiday wixii ay xaq u lahaayeen. Tani ayaa soo wehlisay oo gabadhani iminka baraha bulshada la wareejinayo, iyadoo muuqaal soo duubtay, isla markaasina ilmaheeda sheegaysa xataa in ay baahi hayso aysan haysanin, waxay cunaan gurina ku xiran yihiin. Tani ayaa ceeb ku noqonaysa mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan gobolada dhexe, isla markaasina muwaadin muslim ahay oo kasoo jeeda Hindiya in lagu bahdilo halkaasi suuragal ma ahan, isla markaasina gabadhaasi waa in loo gurmadaa oo xaqeeda laga siiyaa ninkaasi sida daran u gala arxan darada kula dhaqmay gabadhaasi muslimadda ahi. Xog xasaasi ah, ra'iisul wasaare ku xigeenka Soomaaliya Mahdi Guuleed oo weerar xoogan ku qaaday guddoomiyaha aqalka sare, isla markaasina si weyn u bahdilay kuna sheegay inuu yahay mucaarad aan indha lahayn. Ra'iisul wasaare ku xigeenka dalka mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo wareysi gaar ah siiyay horfadhi Media TV ayaa weerar afka ahay ku qaaday guddoomiyaha golaha aqalka sare mudane Cabdi Xaashi Cabdullaahi. Mahdi Guuleed Khadar ayaa wareysigaani ku sheegay in guddoomiyaha aqalka sare uu haatan u muuqdo hoggaamiye mucaarad ahi oo dowladda Soomaaliya mucaarad xoogan ku ahay sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in sanadihii u dambeeyey uu soo saarayay qoraallo isdaba joog ahi oo uga soo horjeedo shaqada socota iyo doorashada 2022-ka. Waxa uu yidhi dhowrkii sane ee u dambeeyey, sida aad warbaahinta kala socotaan, guddoomiye Cabdi Xaashi waxa uu soo saaray qoraallo isdaba joog ahi wuxuu u muuqdaa in uu yahay hoggaamiye mucaarad ahi, ayuu yidhi Mahdi Maxamed Guuleed Qadar, ra'iisul wasaare ku xigeenka dalka. Xukuumadda Soomaaliya oo hadalkiisa sii wata ayaa ku eedeeyay Cabdi Xaashi inuu hoos u dhigay golaha sharci dejinta isaga oo hoosta ka xariiqay in muddo fog aysan kulmin, isla markaasina ay baaqdeen shirar aad muhiim u ahay. Wuxuu sidoo kale hoos u dhigay golihii sharci dejinta oo muddo ama ma aysan kulmin, oo qayladaantooda waad ogeedeen shirarkii loo baahnaa ma dhicin, ayuu raaciyay. Hadalkani ayaa ku soo aadaya iyadoo haatan xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo guddoomiyaha golaha aqalka sare ay isku hayaan dhismaha guddiyada doorashooyinka, gaar ahaan xubnaha gobolada waqooyi ku matalaya guddiga doorashooyinka heer federaal. Dhinaca kale, kulan xasaasi ah oo Muqdisho uga socda, safiirka Qatar iyo ugaaska beesha Xawaadle isla markaasina doonaya gobolka Hiiraan in mashaariic xoogan ay ka sameyso dowladda Qatar. Safaaradda Qatar ee Soomaaliya ayaa kulan muhiim ahi xaruntooda magaalada Muqdisho kula leh ugaaska beesha Xawaadle, ugaas Xasan ugaas Khaliif ugaas Roble, kaas oo ku saabsan arrimo xasaasi ah oo ku saabsan gobolka Hiiraan. ila wareedyo aad ugu dhow safaaradda Qatar ee Muqdisho ayaa warbaahinta u xaqiijiyay in kulan muhiim ahi uu ka soconayo xarunta safaaradda ee Muqdisho, iyadoo ujeedka uu yahay in ugaaska uu kala hadlayo safaaradda waxyaabo badan oo quseeya danaha dadka ku nool gobolka Hiiraan. Waxyaabaha kulankaasi muhiimka ahi oo ugaaska kala hadlayo safiirka Qatar u fadhiya Soomaaliya Xasan Xamse waxaa ka mid ahay mashaariic muhiim ahay bulshada ku dhaqan gobolka Hiiraan, oo ay ka mid yihiin arrimaha fatahaadaha wabiyada oo saameyn ballaaran ku yeeshay muddooyinkii dambe deegaanadaasi. Waxyaabaha kale ugaaska uu kala hadlay safiirka Qatar waxaa ka mid ahay mashaariic waxbarasho, mid dhismo oo lagu dhisayo waddooyinka muhiimka ahi ee gobolka, arrimaha caafimaadka, iyo mashaariic kale oo danta dadka gobolka reer Hiiraan muhiim u ahay. ila wareedyada waxay sidoo kale daaha ka rogayaan in kulanka muhiimka ahi uu isku xirkiisa leeyahay xildhibaan Cabdicasiis Saalax Armaan oo ka mid ahay xildhibaanada federaalka ee laga soo doortay Hirshabeelle, isla markaasina reer Hiiraan ahay. Kulanka muhiimka ay wuxuu ku soo aadayaa xilli dadka gobolka Hiiraan ay u baahan yihiin waxyaabo badan laga gacan siiyo. Waxyaabaha ugu weyn ee kulankaani sare u qaadaya muhiimaddiisa waxaa ka mid ahay in looga hadlayo arrimaha fatahaadaha
ay muddooyinkii dambe ku guryo beeleen iyo hanti fara badan halkaasi ku baaba'ay iyo dad aad u fara badan oo halkaasi ka qaxay. Safaaradda Qatar waxay muddooyinkii dambe ku howlaneed gacansiinta dowladda Soomaaliya iyada sidoo kale gudaha waddanka ka fulinaysa mashaariic horumarineed oo dadka Soomaaliyeed waxtar u leh. Dhinaca kale, guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka Hirshabeelle oo xilkii la wareegay munaasabad kooban oo maanta lagu qabtay magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabeelle ayaa waxaa xilka kula wareegay guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka Hirshabeelle iyo labadiisa xigeen. Munaasabadda oo ay goobjoog ka ahaayeen xildhibaanada Hirshabeelle iyo mas-uuliyiin kale ayaa waxaa guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Hirshabeelle Cusmaan Barre oo xilka ku wareejiyey guddoomiyaha cusub Luqmaan Xaaji Maxamuud, halka ayna guddoomiye ku-xigeenkii koowaad iyo labaad ee halkaasi goobjoog ahaayeen ayaana xilkii la wareegeen. Guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka Hirshabeelle Luqmaan Xaaji Maxamuud ayaa ugu mahad celiyey guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Cusmaan Barre waxyaabihii uu qabtay intii uu xilka hayay, isla markaasina uu door weyn ku leeyahay dhismaha Hirshabeelle. Guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Hirshabeelle Cusmaan Barre ayaa guddoomiyaha cusub ugu hambalyeeyey xilka loo doortay isaga oo ugu baaqay in uu dardar geliyo shaqooyinka horyaala, isla markaasina dhankiisa uu la shaqayn doono. Maalinta Arbacada ah ee toddobaadkani ayaa waxaa la filayaa in magaalada Jowhar lagu doorto doorashada madaxweynaha Hirshabeelle oo la sheegay in ilaa iyo hadda uu u sharaxan yahay Cali Guudlaabi Xuseen oo ah madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle.